عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبتي وحرن سو دوالا ميل بودني دافيت كجوكتون ونيغو لاشين مروهاني وكلون تواعنو واناكسن تو دايز يوتيوب كوحبا سو مقلينين ولاشين انتاكم بقنايت واتي كل ملا ديلي واتي حالي اي برتقال اي اسو قدبتي واتي همي هوريتو اي سو قدبتي نمكي اها سو قدبين فرانسيسك برازيل وحوطان كمانا سو هاللين صاحبي الواحنو صدي وجيجي انا كدريمي سينا رجيني ايا aadi aad u xanuunsaday shan dhaqtar ku maqnaa daran dhaqtar ku maqnaa wajigeyga waa ka dareemi kartaan because dad waaweyn aad tii soo duceeyay inuu caafimaad taam ilaahi keeno saaxiibyalo indhaha layga galay waa u jeedin dheegna barku qosantay ku yaaliin indhaha ayaamaha dhaweysay xanuunayeen indhaha say xanuunayeen xanuunaa wax la iskaaga daawanaayo dhaqtar taga bariya taga asa u dhahay ayaan dhaxdaas harto dhaqtarka tagay waa tagay dhaqtar Shiina u baahanaa dhaqtarkii indhaha u wanaagsan Soomaaliya waa Shiina dhaqtarka wanaagsan ma joogo marka dhaqtarka tagay Shiina waxa la dhaa wuxuu ku baqan yahay Hargeysa markuu ku imaada imaa because indha dheel maanaadi gojo la isoo qoro indhaha saaka dhiga ka waran waa iska joogaysa usuga indhaha way xanuunayaan waxaan ku irna barahaas ku kuuska meelahan dhan xaadi dhan way gurmatay waxaan ku dhameeyay dhan xaadi way iga biibtay dhaqtarka yasuuge alcamoon Shiina wuu imaaday daraada Shiina aaday marka daraad aaday wuxuu dhindhaha intaysan qoraytay ku maqneed waxa lay dhahay nabrahaas harto u jeedina oo maleena saaxiibyal oo u jeedin nabrahaas u jeedino kuskuskaas oo u jeedin kuskas kale oo jeed kuskas kale oo u jeedin wuxuu dhahay xaad way biibtay intaas wareegaan oo intaas harto tuxaba ka saarno dhahay indhaha dhan wuxuu yiri ash ma ahan wixii u baahan yihiin daawooyin qaas ah sagaal maalmood taleefan ha fiirinin ciyaaraha dhalada iska jooji habiig waqti hore seexo boomaatooyin iyo gojooyin tira badan aad isoo qoray ee kiniini hurda ah okay kiniini oo isticmaalay indhaha xoga cadaan ee maanta isoo noqdeen daawooyin ku isticmaalay nabaraha ku soo waraaray ujeedada aan u tagay indhaha xanuunkooda xitaa maane waxa bataagnaa indhee dhan fool xumo nabaras oo kukuuska ee maxawaa waxay u leeyahay indhaha wuxuu yiri qanjiraka soo baxeen oo dhaawo saqa isxirta camal lalooyoy wuxuu u leeyahay sagaal bari daawada soo qaado sagaal maalmood daawada soo qaado sagaal maalmood kadib igu soo laabo hadii saan ay si ahaadaan baa lagu kala baxaa indhahan meelahaas kuskuusan waa la qali karaa wax wasaq leh waa ku jirto waa la soo baxi karaa qanjir waa micnaha oo is-aruuri waa micnaha waa ka yaa wallaahi marka dhaqtar Shiina shalaa u tagay muuqaal waa idin soo duu waa xitaa meesha inaan vlogger idinka kusoo sameeyaa rabay haddana macquul way noqoweyse dhib malahan hadda idin muuqaal idin soo duubo saaxiibyaal marka wax kale ma idin kaga maqneen channelkayga inaan ka maqnaada ma jecli saaxiibadeeda my friends iyo my family inaan ka maqnaada ma jecli laakiinse waan xanuunsaday ma xanuunsada waa ilaahay shaydaanka ayaa xanuunsan anaga bil-aadanahay caafimaadka iyo xanuunka inaan isku garab istaagno waa taas waa muhiim because waxaanahay dad islaama qosoko dad soomaaliyeed oo dhiigga iyo dadka iyo dunnimada iyo walaalnimada wanaagaana dhammaanteena marka saaxiibyaal intaasaa idinka dabageeyey intaasaa dhacday xanuunkaas idinkaga maqnaa caafimaad ilaah keenay adigana hadda xanuunsantiin allah idin caafiyo dhammaan ummadda muslimiinta inta xanuunsan allah caafimaad siiyo waa kaasa maanta stotosis iyo kan xiro iyo raaxadtu isisi iyo ma jirto xitaa muuqaalka xitaa meel ma saarnayn taleefanka wax ma saar anaa gacanteeda ku haysto because wallahi billahi marka xanuunsantahay waxa maqli jir mar hadduu xanuun imaado isoosi iyo kan iyaal iyo kan way dhamaatay sidee wax ku qabtaana u qabanay dadka qaarkiis waxay dhooyin tiktok xitaa laga soo weydiiyey war marwadii maxaa ku dhacay war walaalay ma sitlee ma ku ekeed war walaalay muuqaaladaad uma jeedno ali soo raad tiktok igala socdo dadka marka kor le kaaga la socdaan maane wixii gudahaaga ama gurigaaga ama dhib ku heysta ama xanuun ku heysta dadka ma ogo mana fiicna caafimaadkaaga iyo xanuunkaaga waxa aad qabtid haddaad dharagsan tahay hadaa baahanta inaad maatran bulshada caaca la soo hordhaad wax fiican maaha laakiin saano kaleeto markuu xanuun uu ku qabto oo kaleeto way fiican tahay inaad asxaabta aad dhahdo dadna ay kugu xiran yihiin oo ama youtube aad leedahay ama page aad leedahay ama wax aad leedahay waa ku qasban tahay inaad dadka dhahdid war waa xanuunsaday ogaada marka saaxiibyaal aada umahadsantihiin ducadiina waa dareema inaad soo ducin doontaan muuqaalkaana ii sheer gareeya janalkaana subscribe ii dhaha aadaan umahadsantihiin marmar janalka waa soo imaan doonaa adiga badanaa wuxuu dhakhtarkii ugu dhahay habeenkii un dhalada iyo iftiinka iska ilaali maalintii ciyaaraha jira inaan kasoo hadlaa rajeyna habeenka hadii fiid hore ay soo galayaana waqti hore iska seexan doonaa xalana ninkii Ronaldo waa igu qosli siisaa ka ciyaartaas arkaa because xal waa iska seexday Ronaldo gol oo asal nin oo
وحر دقة كمر أبرور في الرادس دليه والله بلا واجي يا برتقيس كا لا غماش كن كرجيل ذهبي هي استان لحي تبان كتجين حلكي سدحات أو وحر نقدين حالته ولا لحي تبان كاسك حاضرية هدي أنا قلدرين وداوي كوح إيس إيدي من برازيل أيضا نستوى كل تيكت كود لحي تبان كوا إيجرتين معناها برازيل أيضا نيمر الآن وبلغ دريما محيطا ندن كي عصبة أنا كمق نيمر مركو كمق يعني برازيل نيمر الآن وح معقول ما إنجليس ريفانا وديلا أنا تول كي جمين دبي ديلا يعني مكي ها إن نمكي ها إن أرجنتينا مين دبي ديلا يعني أنا مين كي أرجنتينا ديلا ساقنا وطلاف كي يقولين اللي هي سكر وا سكسو ضوا تيك توك نواصل ليه يوتيوب نواصل ليه إن حاجة كي جام صاحب كي حال طلاف بوي قاعد ويجا حري وحنا طلاف المي استمع لي ستداوين كانوا كو شبا ولا علي معانا أنا مسؤول كاه دق العلاقة هي كاب نقترك جي ضلا إيه في رسالة ميا سيح ولا علي معاني واسكسيح الحالة أبي ونستوك الواسيح ذي سد حس عميش لو جر واسكسيح أنا عاف ما تكا وحل بكم يمسن مرك وأركي نا كل مضى كلنا وما أنت إلى ديلا يو ساحي بيا لا نوم يا ستين جرب استاجينا مقال قشرتي لايكتا جرالك سبسكرابك كومنتي ذي رجلين تنا واحقينا ولا شيء نواتنا وحنا أمسنا هاي جر إجر درينا ودتيل أنا جر إجر دروا أنا متع ليجي ليجو بيري سومالي لا أنا ولا لا أنا بيري ديرجي soo dhawaada saxaway walaashin dhaqtarkii indhaha ee tagtay in badanna way soo weydiiseen nabraha indhaha ee yaalo sagaal bari kadib hadii nabrahaas ay baabi u waayeen waa lay qala ilaahay waxaan ka magan galay in lay qalo muqaalkan haadriska ii taabta saaxiibyal in share gree ko blink ku rafta dhaqtar sheena shal u taga waa ka gaar waa in xal cod soo saaro waxa lay dhah taleefanka joji dhalada joji ilaa sagaal maalmood waa ka saa il gluusa soo taagoya baararka meeshas madow baarkayga waa saasoo u rifma ku dhahay waxa lay dhaandaa inta saan noqonayn maxaa qabaneys inta Manchester City ku jira indhahayga Everton noqdeen ku dhahay xal xitaa ciyaar ma daawan shal ciyaar ma daawan taleefanka waa layga qaado waxa lay dhaandaa meel jiifo edebta kugu yara waa layga ku caafateen warka saaxiibyal waa isla joogda aad ka arko muuqaalkan hadriska ii taabta oo ilaa miya waxaas hada meesha ka soo tagay shalo ah fiidiyogan habeen dhan taleefan roka layga saaray marka muuqaalkan ii share gareeyaa aadan u